bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada hoose ayaa maanta isugu timid garoonka weyn ee Wama Stadium oo ku yaala magaalada Kismaayo ahna garoon aad u weyn kaas oo markaasii bulshadu ay maanta ku gudanayeen salaadii sunnaha ee labada rakacadood waxaana munaasabada ciidda maanta lagu gudanaya garoonka weyn ee Wama ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee maamulka Jubba kuwaas oo shacabka la qaybsanaya farxadda maalinta ciidda waxaan ugu horeeyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku xigeenka koobaad Jeneraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag qaar ka mid ah golaha wasiirada saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala gedisan ee maamulka Jubba waxaa guud ahaan ba amaanka aad loo adkeeyay hareeraha garoonka iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee soo galaya kuwaasi oo la xiray iyadoona goobta lagu arkay ciidamada maamulka Jubba gaar ahaan ciidamada nabadsugidda iyo sidoo kale kuwa booliiska oo la socday dhaqdhaqaaqa guud ee goobta munaasabada ciidda lagu gudanayay maanta ugu horeyn waxaa hadal kooban jeediyey Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubba kaasoo u hambalyeeyay bulshada Soomaaliyeed maalinta farxadda ciidda oo maanta ah waxaana sheegay ilaahayna uu ka baryay in sanadkan sanadkiisa kale uu nabad ku gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhanka kale waxuu madaxweynaha maamulka Jubba ka hadlay in dhawaan ay doonayaan in duulaamo ay qaadaan kuwaas oo kala hortagayaan sida uu hadalka u dhigay xarakada Al-Shabaab oo ku sugan qaybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya dagaalna kula jirta ciidamada maamulka Jubba iyo kuwa midowga Afrika ee AMISOM Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar waxaan leeyahay kulli dadka muslimiinta kulligood loo hadlayna ciidda ciid al-Fidri إن إلهي سند سند كيس وكو جارسيو باش باش يا برواق وحنا نتشيل إن هدي له هاي لهذا هدي بيش رمضان أن عبادة يسير إنه الله صومنا إن أنا بالله أن حد أنت دي أنا ذا قول الله تشبوه إنك حدك جاران قول لك تشبوه ده إن أنا قعدت كسوع إن هدي له هاي لهذا أنا قال إن هذا وير ربع وأن دون إن أنا سكر صمته فمرك عدتك وحنا لا يقفل بهودي الجنوب إن أنا سكر قادم walaantina dadbaato dadki baadiyaha haysta ma aha zako xoolo la qaado ma aha nin baa la sheegay hal neef la halkii neef beerisa ka laga qaaday ka uga go'day nin baa eelashii loo istaagay dadkii dawladii baa loo taagan yahay gaariidkii baa lagu dhibayaa isku soo wada duub oo munaasabadii ciidda maanta ayaa si aad ah u farxad ku jirtay looga gutay ama looga wada ciidda gudaha magaalada Kismaayo iyadoona la arkay dhammaan dhabayaasha waaweyn ee dhexmara magaalada oo isku hambalyeenayaan dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada hoose Sabriya Xuseen Barre Sabriya Soomaali Universal TV magaalada Kismaayo